madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta salaada janaasada kula tukaday masaajidka Space ee magaalada Muqdisho. Marxuum maxamed cumar saalix oo lagu aasay xabaalaha quburaha ee degmada Warta Nabada, allaha u naxariistay. Marxuum maxamed cumar saalix waxa uu ahaa khabuur ku takhasusay maababka badaha iyo dhulalka, isagoo oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyey difaaca badda Soomaaliya, waxaana uu ahaa shaqsigii soo ururiyay dhammaan xoogihii iyo maababkii heshiisyadii ah ku saabsanaa badda Soomaaliya kuwaasoo lumay xilligii burburkii. Madaxweynaha ayaa marxuumka sidoo kale looga baryay inuu naxariisii janada Firdowsa ka waraabiyay samiriyo iimaan saadiqa karsi iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo qaraabadii uu ka tegay. Janaasada marxuum maxamed cumar saalix ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golayaasha labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxay ilaah uga baryeen inuu naxariisii janada Firdowsa ka waraabiyo. Madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo kelmad kooban ka jeediyey masaajidka Space-ga ayaa yiri: ilaahay samri maan allah dhagoonsiiyo. Injineer saalixi maxamed saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Qofka markuu dhinto camalkiisu la aada aakhiro, uu ilaahay la hortagaa. Qofka muxuu ka tegey, maxaa lagu xasuustaa? Maaha qofka wax lagu xasuusto maal, maaha qofka wax lagu xasuusto guryo la jeexdo, inta kontraadi u lahaa. Qofka waxaa lagu xasuustaa wax caam ah oo ummadda ka wada dhexeeya, inuu ka shaqeeyey oo ummaddoo dhan ay manafacsato, ay ka faa'iido. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo lix sano soo jiitamayay. Wuxuu ahaa hormoodka, yuu ahaa waxay ahayd wax caam ah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey. Waxa kaliya ummadda Soomaaliyeed mideeyey waxay ahayd baddaas. Isaga iyo abokaato Mune Sharmaan oo iyadana ka timid family wadaniyiina, aabaheed uu ahaa General Sharmaan, ilaahay caafimaad ha siiyo cimri dheer, iyadu waxay ahayd abokaati lawyer bay ahayd. Marxuumka Injineer Saalixina wuxuu ahaa khabiirkii badda topografiyada, yuu ahaa oo ku takhasusay oo khabiir ku ahaa sarveeyada maababka badaha iyo dhulka. Waxa weeye 30 sano burbur ah, wax alla wixii ahaa dokumenti, wixii maabab ahaa, wixii heshiisyo ahaa, waa naga burbureen, siduu dalka nooga burburay. Meel walbu adduunka u tagay inuu ka soo aruuriyo wixii laisku haystay, maxaa yeelay marka maxkamad la tago, maxkamadda alla iska leh keliya kugu xukumaysee waa inaad keento caddaymo, inaad keento caddaymo. Way wanaagsanayd intuu noolaa inaan dadka barno, laakiin ilaahay baa naftahaya. Waxaan lahayn marka maxkamadda ay soo dhammaato oo go'aankeeda la gaaro, dadkii mudnaa ha lagu sharfo, ha la siiyo abaalmarin, bilad sharaf ha la siiyo. Wixii ugu dambeeyey hadalkiisa laga hayo waxay ahayd: ilaahayow, nafta igu sin inta go'aanka baddu ay soo noqonayso, maxaa yeelay wuxuu geliyay habeen iyo maalin aqoontiisii iyo waqtigiisii iyo xitaa dhaqaalihiisii ayuu geliyey sidii uu u kaabi lahaa, gacan u siin lahaa looyaradii. Mune Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay iyo noo raadis. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa topografiyada markay isheleen, haddee waxay Kenya gelisay oo murun badda
ندحي علي إن أفرجر دبوا دكتور أي وجهه ويدو أودني أقون أو سقو خبرة دلها إيه أودني شرعية قانمو لوير نمو أو لوير هذه إيه قبضة خير الله سيء منشر مار إيه كنتي ووجهه وين وهي كنتي إن سياسة لقديه أو أنجي إن نلقو برشر قريه أول إذا هلاك سعلي أود أقالة أود سياسة نلا أديك سدو صاحب شو شيء نلا أديك سدو أنا لقيه حالة آدي آدي أدوارك ومركي أيوة قاعد كينيا دعوة عنو إنها تهاي دعوة وضم بربرتي أنا الحرين إنها أي تهاي ضد سدياري أو يقانة شقادة يقانة وضنيينا إنه هو جامينا يان دعوة دان واحد لما أقول وسقرين جري وس إلى لين جري ننحي شوط بدن بوها محاية لي وحوية وهوها كابتنكا تيمك أيوها هو جاميني سا خبرة يا قونت قبضنا وحي واحد ولا شيء سكير أو كابته يسقى إلا عشان قبض وأويس هدا الله اللي ساعد كور وكسم رلا هذا محاية لي وحي أكتها هي وحكست إن لوجودي إلا بضاضي سيد أنا جا وحول بنا لوجودي إن لوجودي لكن مرنبا أيضا قادن أما أقبلن وحكير بدأ سو مالا اسكاله